كنا دو عن دا وضيال كسر نوادا قيبتان ونوغو هالي دونو هرشتاق لغو سمييي إن عيارها مامل غوبلاديدا إكا قيب غلان مامل كا قاتوما أو هري لغو نواقي إن إكا قيب غلي دونان كد مركي بودلان أحرين تاسي أي دي دي سيد محمد علي أيا فلان قينا إياه أو استوديا يقول سوكا سيد محمد محيطة سابطة لغو دي دي إن قاتوما أساسي قاتوما أو هري لغو أقلادي إن عيارها كا قيب غلان حد لغو رشتاق أعوذ بالله من الشجرة بسم الله الرحمن الرحيم أحمد وما صنت هاي آدم خو سلام يا هذيك هي الدعوة يا شيخ خود الغدا ولي يا أحمد وسببت أنت أن قلين خرطة واحد شري شري برامج إسكت لقى أنا هاي عيارها ما من قبل ديد الصومالية لقى بن شري أمر من ميل وقبل شري سيد عاد هن شرت على سنة كم حلو قبل يا قبل كبنادي بلو قبل يا مرت قلين يا مركا عيارها ما من قبل ديد هوري واحد وديدي دولة ما من قبل ديد كي بنت لام بديدي وأول عيارها تيجي شرتين مركا هالكي ay buntila tigi jirtay heshiiska ka dhaxmaray ee hoose ee dhaxmaray ee firdhiye iyo dhaxmaray ee raisul wasaaraha Soomaaliya ay waxa ku jirtay inay khaatum matasho ciyaaraha maamul goboleed ka soo qayb gasho iyadoo khaatum isteed ah taas markaa waxay ka hor yimid oo markiiba diiday xildhibaanadii ka soo jeeday dirta ayaa aad u qaadacay qasabta lagu diido waxa weeyaan sida uu cadeeyay wasiirka ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Maxamuud Barre warqad uu soo saaray ayuu wuxuu confirm ku saaray oo ku xaqiijiyay in maamul goboleedkii khaatumo ciyaarihii gobolada maamul goboleeda laga joojiyay laga bagnuucay maxay ka dhigantahay taas markaa taas waxay ka dhigantahay guud darro siyaasadeed oo soo wajahday oo soo wajahday maamulkii khaatumo soo wajahday oo markii ugu horeysay guud darradaas ka timid waxaana sababna waxa weeyaan haddii ka qayb gali lahaayeen ciyaar maamul goboleed ka qayb gali lahaayeen talaabo koowaad bay ahaad leh oo hore u qaadeen bay ahaan lahayd laakiin waad garanaysaa in aan waxayn heshiis laakiin xildhibaanada ka soo jeeda dir ama Soomaaliland maxay tahay sababta ay ku diiday yihiin in maamulka SSC qaatuma ciyaarahan ay ka qayb galaan dhowr oo jeer dhowr jeer horuf ayay maxamed oo xildhibaanadan matalaya dir matalaya baarlamaanka jirta oo cudud weyn iyo xoog u ahaa xasan sheekh boqolkiiba boqolna uu xasan sheekh yahay xildhibaanada uu tirsanayo oo isku hubo xildhibaanada dirta weeye xildhibaanada dirtu markaa heshiiskoodu hore wuxuu ahaa inuu xamse meesha joogo gudoomiye baarlamaanka meesha joogo taas waxay meesha ka saartay markaa xamse wuxuu sameeyey olole cusub buu sameeyey ahayd inuu qaabilo khaatumo inuu qaabilo in uu u aqoonsado maamul goboleed hoose u qaansado oo dowladda Soomaalida markaas u qaansado ku meel gaar ah ololahaas xamse uu qaaday awgeed ayay waxay culays ku saareen xildhibaanadii ka soo jeeday dir ka soo jeeday oo ugu hanjabeen weliba sida wararkana soo gaaray noo sheegayaan in uu xilkiisa ku waayo doono oo ay muushin ka soo saari doono waa tahay qodobka muushinka waa ka hadli doonaa laakiin waxaan rabaa in wax laga ogaado oo dadku ay ogaadaan maxaa iska galay siyaasad iyo ciyaaraha waxay iska galay maxamed oo isku xiran yihiin waxay isku xiran yihiin siyaasadaha iyo maxamed oo nidaamkan socda ma kala marmaan iyo baarlamaanada iyo xildhibaanada ma kala marmaan waad ogtahay maxamed oo markii khaatumo dagaalkii uu dhaasacan markuu dhamaaday xildhibaanadii ka socday jubbaland xildhibaanadii ka socday puntland inay dhammaantood ba yimaadeen dhaasacan maxamed waad ogtahay gudoomiye ku-xigeenkii golaha aqalka sare ayaa hogaaminayay marka waad garanaysaa inay waxaan isku wada xiranyihin siyaasadda iyo xildhibaanada isku xiran yihiin taas marka waxay ku tusaysaa in aanay kala maarmin sababta ciyaaraha loogu diiday maanta khaatumo waxaa weeyaan laakiin dhinaca siyaasadda iyadoo laga eegayna soo lagama eegi karo dhinaca kale ee ah in maamulkan oo cusub yahay guddigii ciyaaraha uusan lahayn nidaamkii ciyaaraha hadda ka bacdi in loo dhisay u baahan yihiin marka soo dhinacaas looma fiiri karo halka dhinaca siyaasadda laga fiiri lahaa taas maxamed waxay ku tusaysaa markii horeba maamul goboleedyada markii ciyaarahan la sharciyeynay la nidaaminayay khaatumo wax liya kuma jirin oo sharciyan uma jirto ase sharciyan ahaan laakiin heshiis hoosoo dhex maray baa jirtay ninkii la oran jiray ee firdhiye iyo xamse iyo markuu xamar tegayay waxaa ka mid ahayd inay matalaan oo u yimaadaan si ay tallaabo ugu noqoto iyagoo weliba laga dilboodayo shuruucda iyo qawaaniintii ciyaaraha maamul gobol ciyaaraha maamul goboleedyada Soomaaliya u yaalay iyadoo laga dilboodayo inay khaatumo iyadoo matalaysa state matalaysa inay xamar tagto taasina waa guul darro siyaasadeed oo ku dhacday khaatumo ku dhacday maxamed laakiin hadii sidaas hadda loo raaco oo horeba loogu ogolaaday in haddana la yiraahdo waalidinka hor istaago waalidinka joojiyay
ogolaanshaha qudhiisa maxamed uu loo ogolaanayo official ma ahayn mid ka soo baxay guddiga wasiirka ciyaaraha sportska ma ahayn laakiin guddiga ciyaaraha maamulayay ayuu ka soo baxay guddiga ciyaaraha waxa maamula wasiirka maamula wasiirkana waxa maamula ra'iisul wasaaraha dawladda maamusha dawladda iyo ra'iisul wasaarahan waxa culay soo saaray xil dhimaanada dirta soo saaray oo yiri ugu hanjabay waliba in uu joojiyo haduu joojin waayo oo ay khaatimo meesha timaado inuu xilkiisa kursigiisa ku waayayo tii markaa waxay ka tahay wasiirku inuu cadaad la saaro oo uu saaro ra'iisul wasaaraha oo yiraahdo ma khaatuma kama soo qaybgali karto officially ciyaarahan maamul goboleedyada marka arrintu waxa ka dambeeyay xildhibaanada kasoo jeeda waqooyi ha xildhibaanada kasoo jeeda waqooyi ama dirbaan dabka maxamed uu baa ka dambeeyay oo cudud weynna u ahaa dowladda xasan uu ahaa ayaa ka dambeeyay inay khaatuma ku guuldaraysato in ay ka qayb gasho maamul goboleedyada ciyaaraha gobolada si ay talaabo siyaasadeed maxamed u gaarto laakiin arrinta xildhibaanadan marka la fiiriyo sida la ogsoon yahay somaliland ma ogola in ay maamul yihiin waxay isku aaminsan yihiin inay dowlad yihiin oo horey ugu dhawaaqeen oo dowlad ahaan ay u taagan yihiin haddii khaatumo ay ka mid noqonayso federaalka oo ayagu ay xildhibaano ka yihiin maxay ku diidayaan waxay ku diideen maxamed oo weli waxaa jira niman reer khaatumaa maxamedow oo dowladda somaliland ku jira wasiirra ka ah xildhibaano ka ah baarlamaanka ku jira maxamedow go-aankani maxamedow ma aha go-aan intay shireen reer khaatumo ay isku raaceen in ay jiha raacaan ma ahan taas waxay ku cadaynaysaa maxamedow garaadadii dagaalka bilaabay ee dagaalka horiyey maxamedow maamulkan khaatumo raad fiican iyo cudud fiican kumar ilaa iminka waa tan iminka uu isugu yeeray fardhihii dhammaantiinba kaalaya somaliland marka haddaysan khaatumo xataa ogoleyn inay ka qayb gasho khaatuma nidaam iyo sharciyan ay uga qayb gasho ciyaaraha maamul goboleeda iyadoo state ah ma yaaloon dastuurka soomaaliya kuma jirta xataa nidaamka ciyaaraha maamul goboleedta maxamed kuma jirto somaliland iska badataa kama hadlaysay laakiin xildhibaanada dirta matala ee baarlamaanka soomaaliyeed ku jira maxamedow ayaa is-hortaagan sameeyey cadaadisna ku saaraylaakiin marka la fiiriyo xildhibaanadu waxa ay matalayaan soomaaliya dowladdii federaalka ee soomaaliya ayay ka tirsan yihiin waxay u ololeynayaan oo ay u taagan yihiin in somalilan aysan go-in oo soomaaliya ay kamid ahaato marka haddiiba khaatumo oo qayb ka ah somalilantii ay u ololeynayeen in ay joogto ayba halkan soo gashay maxaa dhibkan geliyo iyagoo ay haddana ugu sii ololeynayaan in khaatumo ay somalilantii ku laabato may taas maxamedow ma ahan nimankan xildhibaanada dirta maxamedow jooga dir baa la yidhaahdaa 4.5 baan wax lagu qaybsaday ninka direed ee jooga xamar jooga baarlamaanka maxamedow ku jira macnaheedu ma aha inuu somalilan diidan yahay ma ahan macnihiisa waxaa weeyaan war anigu waxaan ogolahay oo meeshan u joogaa wixii la oran jiray soomaali weyn ayay matalayaan oo ah maalinta hargeysa iyo muqdisho ay dib u mudoobaan inaanu ka shaqeyno oo ka qayb qaadano wadahadaladii la furo xilliga doonta ha qaadatee taa macnaheedu maaha inay meesha u joogaan in aanay qaabdaceen oo ay diidan yihiin somalilan khaatumo rag ka mida way diideen somali waxay ma rabna somalilan ba yidhahdeen ma rabna puntland bay yidhaahdeen marka taasi ma ahan maxamedow su-aal jawaabtisa macnaheedu waxa weeyaan nimanka baarlamaanka somalilan waxana direed ee xamar jooga waa niman matalaya shacbiga reer somalilan matalaya ama dowladda somalilan hadiida ama yaysa diidan ase siyaasada bay matalayaan xildhibaan ahaan bay matalayaan maaha in xargeysa laga soo doortay maaha in ceerigaabiya burcay buri ula sooto ma ahan waa niman iyagu u taagan sida iyagu ku doodayaan waxay iyagu ku doodayaan maalinta dood ha noqotay annagu waxaanu ilaalinaynaa in muqdisho iyo hargeysa aan sidaa lagu kala go-inin oo markay noqotaba mar laysku yimaado si iyagu aaminsan yihiin taa marka waxay keenaysaa wax kastoo ka hor imaanaya jiritaankii somalilan inay iyaguna diidaan waana waajib ay saaran ay meesha u fadhiyaan ba u joogaan marka waxaa la dhihi karaa horistaagan somalilan ayaa qayb ka ah way dhici kartaa somalilan inay qayb ka tahay manaha garaangalka siyaasa inay qayb ka tahay maxamedo way dhici kartaa waayo dee nimankan reer somalilan weeye ama dirbaa israaci maxamedo marka 4.5 maa wax lagu qaybso somalilan ay reeratay maxamedo dee reeruhu reeray matalayaan kasoo kowana maamul goboleedyay matalayaan somalilan kama marra inay dabada ka riixdo xildhibaanadan hadday rabto markay argeyso ha la xiro haddii rab cafis ha la siiyo laakiin nimankan waa niman u taagan difaaca somalilan saan anugu iminka dalaankalka siyaasadeed sameynayaan waana guul fiican oo ay soo hoyiyeen saan anugu aaminsanahay marka guul fiican oo somalilan usoo hoyiyeen ayaad ku aragtaa in ay hor istaag ku sameeyeen in khaatumo ciyaarihii maamul goboleed ay ka qaybgeli weyso ha taas waxay guul u tahay somalilan bay guul u tahay oo waayo maxamedow ciyaaruhu sidoodaba
وأحن سياسي صن ما أحن معناه إسكان إسم ما عياري ما أحن إسرائيل بواحد سامس إني كسر وبش عيارات دوك وقت بدل العقد ما بيخو بحسي مركا خاتم وحدة كقريب كش ما عمر قبل يدي عيارات كقريب كشو تاسي واحد قريب كتاع أقون سدد بن أو عيسية حتى ما عمر قبل يحتى عيسية سمالي كشري مركا حيل دي بارد مركا أي رهدان هشيز كي حمر يهرجيسا بربورية هدي خاتم فلو أقون صدو دي حق بيقول لي مش حمر يهرجيسا أي محمد هشيز مركا ورب فدرك رصاص وكل بلام نيمان كانوا حي أدو ديان مش حمر أتشو غير حلمان أيهين إن أي شعب كسمار أشجعان إن أنوري لك رضا معنين وطاي قال لي رب ذن أو شير إس إس سي قاتم أه أي أديار جروبي إن عيارها أي كقيب قلان ولود ديارين أي أو توبر قادن أي waxay wada dhigantahay guul darey wada dhigantahay waay ciyaarii maxamuud oo markaa arkud wala siyaasadda ayaa dad ogtahayba oo ruushka waa la qaadacay maxamuud oo ciyaaruhu siyaasad kama martaan marka tababarkii iyo ciyaarihii iyo kharashkii la siinay khaatoon waxay ku daratay maxamuud oo ku soo gunaanid waxa wax kala maan waxa weeyaan saldhig u ah waa guul darey siyaasadeed oo khaatoon soo gaartay markii ugu horeysay maxamuud waa taa aad iyo aad heshiiskii ka bacdi waa taa aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa daawadayaal qaybtan ugu hadlaynay sababaha keenay إن عياري ما هم الجوبلات يدا لقى شو تيو قاتمو استيت إن كقريب كشو أنت أيام كسر كبر كبرينا وحافل قيني أقول يهان سيد محمد علي.